السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. adeerkay baa maanta kula kulmay oday adeerkay oo hadda dadkii aasaasay magaaladaana bangal oo muddo lagu bilaabay marka magacaaga adeer igu celi Mukhtaar Axmed Bulle meesha miyaad ku dhalatay Mrs faculu halkaas aad ka timi oo adoo maxaa wadatay markaa timi geel baa wadatay marka meeshan hadda magaaladan weyn oo caasimada u eg oo bangal la yiraahdo markaa timi horta imisa sana laga joogaa 49 almost waa 50 sano markaa timid yaa deganaa meeshaan nin xaaji bari dhur leeyahay ormaha dukaan ku lahaa hal dukaan baa ku yaalay oo nin ormaha u haystay bari dhur haye diyo shooba nin la Allah la lagu fadhiyo saddex aqal ah haye marka magaalada dhan waa ninka dukaan yar oo buula haysta iyo nin loo ku haysta iyo waxa soo marka ormada ma haya kala deganaa meeshaan oo yaro mukaambo oo jaangari abaji jooga ma mukaambada hadda la fogeeyo oo dhowrka maartay hadda bal eeg magaalada Bangal Nairobi 265 kilomitir bay u joogtaa waagaati Soomaali lagu ma arag hadda maanta waa magaalo Soomaaliyeed oo badan oo qoladan wadanka u badan ee warday Caliil xagee deganeen markaa timaado webiga ku jarjarsanay way soo gudubtay laakiin webiga ku jarjarsanay waxa xagga iyo Garseeni iyo Tanariife jireen miya wadada jidka ya webiga bay ku sarfarsanay webiga gaaris haye gadiga ka joogan la ku ahayn wadaaqay kor uma soo bixin markaas uma soo bixin illa Soomaali inta ay ka soo martay uma soo bixin okay marka goorma dadku soo yimi oo adiga geelay baa hadniya geel wali ma guursan marka هي حولي بعد إلى نقول كاس الصومالي كسر وحيس هي والله ما عجز هذا دتك وهذيك وريه سيدك الصومالي بنقل أو حوله كل قضاء مرة هذا أنت جاري أو لوجا مع بعد وين هذا لوجا مع ها بعد وين لوجا رياضة هذه أصل كاك ورمدو تلك أبدية ها بعد ها قربع لغو بلاابay ana laha qurbac lagu bilaabay oo hadda maraas la akhsanayo horta mara waa imis mara maxaa loo yaqaan 140 qora maanta ayaamahan imis mara baa la akhriyay marka waa la akhriyay 19 maanta 19 mara waa 140 oo 19 lagu sii dhiftay mara macnaha mara ha بقولي 18 مرة اللي يراها Soomaalidu يعني واد علماء هore dadka hore fahmaya dadka dhalinyarada ha maraha hada maqasho waa 114 quraanka maalmahan dhan waa afar tolka ducaysanayo waa barwaaqaysanay alxamdulillah goorma qurbi ugu reeyada adaan magaalada u soo degay 50 sano ka hor marka waxa iga horta marka soo degtay halkan oo meeshan aad degtay oo muxuu ahaa horta imisa jirta adu siddeetan ma sha Allah ku barakeeyo laakiin ka muuqato waa geel jiranimaya ana geeliyo maxaabta ما بولي ما ولي بولي ما بولي هذا مغشي وحرام ما شاء الله كبر ودتك تفكو خيرك يا waxa kale ku weydiinaya sax weey dadka khibrada waxaad xadaay xisaabinaysi ma geedka waa hadhow geedkana harsanayno oo saan u aqaan aniga dhulkan ka imi ma fahamtay geedkan magaci horta cidaad gari waligay ma maqal cidaad gari annaga cidaad gari annaga waabanta cidaada laba kala haye mid waxaan xun oo ariga iyo xabaga waa mid aan sheegno ha waa dhulka midkaan ku naqaan mudug iyo waqooyi ya cidaad gari baa la waa garsada cidaad gari baa la yiraahdaa oo niyo bilcilka iyo isaga maxaa u dhaxeeya bilcil بالعن بانو مودي مركور هذا waxa igu tiri waxa la yiraahdaa cadaad gari anoo cadaada geed gaaban oo xabag yar oo leeyo ya de ma aragtay muxuha cadaad waxareed baa taa way luqada Soomaaliga waa mirahan ka baxa maxaa la miraha dambaliil wana aqabna muxuha abaqda anoo aqab baan oran laakiin quraacba ka baxa Soomaa quraac ka baxda tan dambaliil baa liyaado wuxuu ka baxaa cidaad gariga waa geedka cadaad gari okay bilcilka kan ka baxna maxaa tiraahdaa dambaliil ha dheemaalna waa jira Soomaa dheemaal muxuha dayday quraac
quraca muxuu ahaa miraha ka baxa oo xooluhu cunaan oo gudishiisa oo loo daadaadiyo maxaa tiraahdaa aqbaha ama aqmiya aqbaha geedkan qurac baa tiraahdaa marka bilcilka iyo geedkan la yiraahdo iyo bilcilka kow cidaad gari waa geedka haddaan harsanayno geedka riig weligii ma arag haye ها قصح ونقان ها دمبليل با اوكي وافهم ابق وحي كبخنا waa aqbo waa gart geedku weer leeyahay jira asagana okay wixii ka baxa waa jarabdu okay hadda magaaladan markaan joogno Soomaaliya haday qabsay oo u baahato dadkii kale ay xagga u durkeen Soomaalida degan yaa u badan macnaha marka loo xisaabo reer dhulkaan waagi hore ormada markii macnu laga durkiyay iyo nimanka la yiraahdo bakaam maxaa mukaambo hadda maanta Soomaaliya u badan hay reerkee surre hayaa ku xiga warday cali okay arka adar maanta taariikhda hadda matalan muxuu ahaa dayax madoobaadkii soo xisaabisa imisa laga joogaa sano أفرت السجال سوي حساب سادو واحد ما هذا حد يعتري ليسي كسبت أحد لباتني لبا وأفرتني أفر هي لح السنة ما وأفرتني السجال وين لبا أفر أحدود اللبو اثنين ثلاثة أربعة خميس جمعة سبت قدر وشن أفر قدر أفرتني السجال أفرتني السجال بالي وني هو بس حساب كوكين أوكي مركا حسابين السديرتي يحبلر ما مغش يحبلر ما يحاول تغني بي محي بدن ثلاثة وين ثلاثة أوكي ثلاثة مركا حسابين السنة اللي قلت له كنت بالي كنت تضرب ما يسوي حساب سان انه تاريخ ان قالوا يدكتو مو يعني Soomaali ahaan iyo dhaqankeena isoo xisaabsan xub dheer sidii hadda haye xisaabinayna haye afar talaada 22 afar talaado waa afar meelood mid todoba iyo hal maalin 22 sax way saddex min todoba iyo 22 iyo maalin afar arbacoodna waa 22 kale 22 soogama ha afartan afar sooma ha waxaa tiraha marka isniin baa ku xigtamaya ha talaada arbaca waa xisaab khamiis baa ku xigtaa saddex khamiisad meeqaawe saddex khamiisadna waa 15 ku darso 15 iyo 40 59 kontonyo may 44 iyo 15 waa misa 59 miya laga jooga marka iyo xubdheer maya waxaa tiraha ha afartan iyo afartan soo ma haysid ha ka khamiis marka waa sideed soo ma 52 soo ma ha jimca iyo sabti iyo axad isniin iyo talaada qodars iyo arbaca iyo khamiis ha lix wada iyo konton iyo laba joog konton iyo sideed rabbi waa intii laga joogo konton iyo sideed wey okay waa 1963 baa ahayd sax wey idinku lix ahayd sax wey wadee bal taariikhdaas loo waa cilmi fara yaa sax xisaabno dadkeena hor dhaqanka hore le yaa adeer geela haysatid shayga ku maasha maxaa tiraahdaa ameel waa meel anigu toobka iyo gaaw iyo dhakalkana hadda waa dhakal waxaan haystay toobka iyo gorof iyo gorof dhilku kaluu warka ameel baa halkan looga yaqaana ay waa luqadda Soomaaliga luqadeenu waa hodan waa mid ay ugu ya ameel baa la yiraahdaa ma sha Allah wallahi adi 81 inaad jirtid maxaa ku xisad waxa uu agtay 60 كنتني تضبه يا ما حسوستا حرمتي الصومالي كي marka xurmada qaatay Soomaaliya ma xasuusata Talyaani iyo Ingiriis dagaalkooda dhashay ninkan 94 ya dagaalkooda dhashay Talyaani iyo Ingiriis
ingiriisku waa 40 wey 41kii wey waa waxa laga joogaa waa iska sideeta sida loo xisaabanayo waa iska sidii wey exactly waa sidii marka maxaad ka xasuustaa waagii wadankan atimi yaa macnaha Soomaaliya xornimo haysatay wadankan xornimadiisa imisa laga joogaa wadanka Soomaaliya may Kenya hadda joogno 57 sano يا ما يقصدوا حسابني امسا وحسابسا كنت وسحوي اكزاكتلي وسحوي واي مش يدوي ديسمبر 12 ديسمبر 1963 بحرمه Soomaaliduna يا tan maxay tahay sanadkan sanadkan waa hadda waa dhamaaday moogtay 12 December waan maalmo ka joogno hadda waxa weeye maanta bish 18 December marka xornimadii hadda waxa laga joogaa 57 sano haye waaga imaanaysid neefka geela imisi joogay oo Kenya shilina 300 shilin neefka maantana waa imisa hasha macnuhu goosha hashi dhalayso 100 bay joogtaa ama ilmo wado walina geel jiri baata noloshaas waa jecesha aad والله هذا اللي يقول مقالة سودي عروتها مقالة ما قالينه ما نقل عنواني عروتها ما قشة مقالة بيلا ليان قال إلى علينا الدنيا إني ما قال أما ما قش ما قال ما لي هذا ما قبل لي آخر إني ما قال له لما أنا ما بقش هذا يا يا والله اسمع والله جيلك هذا ربما هو يا يا شاس القرآن كوكو آخر سنة مرة هذا يا هذا النور ها يا ها تقول لي على اخر سفر عنهم لا اسكروا ايوه كافه فلق علبها درت عادي واحد انا جيت كولي موقته هدي لي ويدي له واحد بالعلك ورته قابيه هذا maxaa ku sheegtay mariis anigu waxaan waqaanaa aqab waxa tiree dambaliil waxa badan toobkana maxaa ku sheegtay ama ya amel ha wareer Soomaalidu magacyo badana toobka gaawe gorof muxuu ahaa dhakal ama maalinba mid baa ku nin mooye ila 6 sano gaaris af Soomaali turjumaanahay haye jaadku turjumaanahay haye markaas nintigoodii soo qabtay haye marka dambigi lagu soo weybaa lagu weydiyo dambigan lagu sheegay ninkan aan turjumaanahay haye been bu sheegay wuxuu ku sheegay oo dhan waa wada been haye inta maxaa ninkan turjumaanka taa been u sheegay af Soomaali uu yaqaan af Soomaali yaqaan si adiga wax oo fal haye ma qaana af Soomaali ma qaana markaas af Soomaali haduu yaqaan amel gaawo harf دين توبتا هشيغوي هي نمويا محكوك ونف سؤال برتبوها ما كاني كان ودككي ما كاني كان سوري مويا يقول بين بشيء waxa kiisku baabinaya ma ooyay waxa wax jira ma oo af Soomaali ma wiiri Soomaali ma ninka u yeerbo ninka Soomaali kala ma muchaachki bale digi haye maxaa la halko shay way xoolaha lagu dhisaa halka kala loo yeeray haye سيدي بقول لك كوكا لو يصدق إن Soomaali marka isku raaceen ninka fiican 6 sano iyo turjumaanaha 6 lix كيلو ولا سيداي واحد تقارن waxaan ugu haystay واحد تقارن ملا بحر